بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نما والسلام يا أصحابته وحرين كنا لك علم دادي عويس كم حنال كان النوبه هيا هيس جعيل أو تلنتال لأه أما ما نسي جعيل أو تلنتال لأه وأنا هل أبوري أنا قوة أحني معانا دين إبراهيم هيس تني وقصة جعيل أو دحمرتي ويل إيا كبر مركا ما نصدن سي تلنتال لأه أي سوق هل علم ليان ما نصدن مجد إيا قود وحنوكو مجد دري أمال وحي سوق هل علم ويل إيا كبر walaba qalcadood way ka kooban tahay oo isku jawaabayaan wiilka iyo gabadhu qalcada hore wiilka oranaya qalcada labaadna gabadha ayaa ugu halcelinaysa qalcada koowaad wiilka oranaya waxay ka bilaabmaysaa ugu gabar ah baa tahay ilwaad quruxsan baa tahay ilay soo iftiimiyo ubax soo baxa tahay anfaaciga jirkayga iyo aayaha naftaa tahay asli aragtidaadan asraar jacayl iyo ogsadaa kalgacalood ilmeeya daraada wiilku markuu intaa yidhi gabadhii waxay ugu halcelisay asal wiil ah baa tahay isir dhalada baa tahay urta doogu saariya ugbaad iyo naq baa tahay aayatiinka nololeed mid loo aaminaa tahay asad aragtidaadan eedaadka caashaqa umalkii si qaadoon la asqooday awga inantii marka intaa tiri inankiiba kusoo noqdo waxa uu yidhi ugbaad nuur ayaa tahay ayaan hodan leh baa tahay abab dhaqan asluub iyo edab lagu korshaa tahay ehel caashaq beermiyo afshir lagu dhalaa tahay asli aragtidaadan asraar jacayl iyo ogsadaa kalgacaloon ilmeeyaa daraada inantiibaa yidna kusoo noqoto waxay ugu halcelisay aar libaaxa baa tahay ayaan dhalad xor aa tahay awlaad ammaan iyo arxan lagu dhaqaa tahay abaal waalid mahad badan aayahoodii baa tahay asad aragtidaadan eedaadka caashaqa umalkii si qaadoon la asqoobay awga heestani labada qalcadood bay ka kooban tahay wiilka iyo gabadhaas ayaa isugu halcelinaya dhegeysta haboon baan idin leeyahay.